نيكي اي قرادادو جفشين حدكي ديجي يي اوغ عيدان كا غيب شايل كوكوراي غوريغا خاسوا بحدها نوفمبر غارون اسكي واميريسيا كالي او لغو ويرير ايو مدحوين بيحي صونا باندقا ايا دادو ينكي كوتيت صناه انتي او تلده يي اشعب كرهير سومالي لان عن حسوس دودا كبحين كاقابو موسو كاقابو انتهت غرين ايسي ويد نافتي كاقابو وحي اسبدل كوي يعني كاقابو marka ay halka marayso muhaafidkuna waxa ay ka soo jawaabeen sool bari xagaadkiisa seeska raciidii taagtay ka horeysay saddexdooda soo wareeyso taariikhda muusena sun muusine sool bari garaadkeeda ayaa seejay nabadii sidoo waa sida Soomaaliland ay hore loo socdaa fanaaniinta xidigaha geeska ayaa haatan difaaca ka yara nastay oo waxba u heesaya madaxweyne biixi iyo muhaafidka فنانين آل لغرانين حسي يشيه إميكا اون ميكا سوقع دين عاكالينا فنانين تواوين اياها تنكسو موغطي فريمه هوري ايو قدعا ايو حسوق فنكا او دحايا معارض كيا محافظ خطباي مستدب عوض ايا لكالا حيستاه دين عيسيه اياها تنكوشن جادا والبحين تينن اياي نكفرقينينا واقي هوران كسوب نيو مجاهد كاسارني اوانا ساسابي ماينو سومالي لانديدك سوكا عالم كي يابي حالكي قادي سمعة ديدو سو استاقي اعترافك واجوابتا سول بري حقات جيسي او قاشانك او ضروري فناوينو مقو يوميسان ليه اسماعيل دلعاد وحنا سوقانتان اي قياحة ساه ان آنو مدحوين بيه كدن بيني وحي كدعا اي مقالد الله سعانوت ايو سول سيدا اي كوم مقانتهاي هاسي يشي او سول قرات كيدو اوغو اميي ان اي كاقو سطو سومالي لان مدحوين كستو جوغانا دعداداني اي دعي لهايد oo aanay ahayn wax uu ku cambaareysan yahay madaxweynaha talada haya waa sida ay heestani leedahay doorkii horena waanu ku sugnay oo waxaanu dooranay qofkii ay ku haboonay hoggaaminta Soomaaliland ayuu leeyahay fanaankan maantana saasabi mayno Soomaaliland diidka oo waxa ay ku calaamadinayaan in mucaaradku ay ka soo horjeedaan jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca kale mucaaradka ayay u muuqataa haatan daayeeri daray waratay oo ay xidigaha geesku iskaga baxeen difaaca iyaga oo fanaaniinta yaryar ee haatan soo hana qaadaya ay ku siisimayaan waxana ay weli ridayaan gantaalo ay awooddoodu badan tahay iyaga oo bartilmaameedsanaya dhacdooyinka waaweyn ee Muuse Biixi uu ku luminayo codadka ugu tirada badan fanaan lagu magacaabo Super Mahad ayaa isaguna isu dalandeliyay karbaashka madaxweyne Biixi waxana uu soo saaray hees la yiraahdo kaqabo muuso kaqabo intaad garanaysay way dhaaftay kaqabo guuxii isbeddelka weeyaan ee kaqabo waliba waa go'aan dadweyne kaqabo heesta sool bari xagaad geysi oo dhibcaha ugu badan ay xidigaha geesku ku qaateen ayaa haatan fanaan Dulcad uu ka soo celiyay halkaasii ayaa mucaaradka iyo muhaafidku ay ku kala joogaan hase yeeshee waxa badan dheeraadka kale ee lagu leeyahay muhaafidka oo jawaabahoodu ay aad u kooban yihiin iyadoo daraasiin heesa 24 saacadood kasta la soo saarayo oo qaarkood ay raab yihiin qaarka kalena ay yihiin heesihii caadiga ahaa ee ay fanaaniinta dambe tumi jirtay fanaaniintii ugu tirada badnayd ayaana isbeddelka calanka u sileen oo haatan doonaya aqalka madaxtooyada inay ku cimaamadaan Cabdiraxmaan Ciro waxaase la filayaa inay jawaabo dhowr ah oo ka soo jeeda dhinaca muhaafid ay jidka ku soo jiraan kuwaasi oo ay kula iman doonaan dhibcaha ay kula yimaadeen jawaabta sool bari xagaadkiisa.